madaxweynaha hore ee Puntland wali maxamed cali gaas ay inta si weyn lagu soo dhaweeyay ka diyaaradaha ee maxamed abshir garoowe isagoo yimid ka qayb galka ka wada tashiga Puntland ee doonashay 17 Maarso oo uu ku baaqay madaxweynaha Puntland dhoweynta madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa ka qayb galmayaha golaha wakiilada dawladda Puntland mudane Cabdir Yuusuf Jibriil gudoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Puntland abukaati Cabdullaahi Ismaan diro xilwaan ka tirsan barka iyo bulshada qeyd kala duwan yaha golaha wakiilada dawladda Puntland mudane Cabdir Shiid Yuusuf oo ugu horeyntii warbaahinta kula qaybta nasashada ee gadiyaradaha ayaa markii hore ee Puntland ku soo dhaw dalka waxaana ugu yahay xaaladda guud ee wadanku ku yahay maanta runtii farxad gaar ah ay tahay iyo daryeelasha golaha iyo Clinton inta ku joogtay iyo markaba inaan halkan dhaweyno diyaaradaha magaalada Garoowe madaxweynihii hore ee dawladda Puntland madaxweyne Cabdiwali Maxamed Cali Gaas madaxweyne oo saddex iyo tobankii aad ka maqnayd waa nabad haday tahay dhinaca amniga dhaqaalaha iyo siyaasadda Barcelona alxamdulillah rabbi sanadkii la soo dhaafay dayrti iyo guudaba roob baa daay inkii xilli roobaadkii guudaba bil baa muddo ku abaartan ka sanadka wax abaariina ma jirto dalku barwaaqo aadna waa loo wanaagayne dalkii aad xukumeysay shan sano wax waliba madaxweynaha kaad kaga tagtay oo aan uga sii dhaqaajinay joogaan waa fiican yahay dalku wixii isisiya iyo marka aad degtay baan wada qaadan doonaa aad iyo aad baan kaaga mahadnaq waxaan ku hadlayaa afka dawladda modern inaad nagala qayb gasho shirkii wada madaxweynuhu ku baaro adigana lagu casimay oo aad noqon doonto madaxda Puntland shaqsigii ugu horreeyay ee si shirka dalka u yimaada oo shir arrimaha kale masiirka dalka ay labixin ka bixiyay u yimaada madaxweynihii hore ee dawladda Puntland mudane Cabdiwali Maxamed Gaas ayaa dhankiisa ka maahay sida wanaagsan ee lagu soo dhaweeyay halka aad baad isnaamayaa dhammaantiin aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa saaxiibkay walaalkay gudoomiyaha wakiilada Puntland Cabdirashiid odayaasha dhibaanada saaxiibada ah gola wasiirada iyo shacabweynaha kale ee Puntland ee soo dhaweeyay caasimadda dalka sidoo sheegay muddo 3 bilood ayaan ka maqnaa dalka dabcan si dhow badan ula socday horumarka iyo isbeddelada iyo naag badan ee dalka ka jira dabcan hadana waad ku soo kabeeyay runtii intaas u baan hadda sida uu sheegay Cabdirashiid dalka waana joogaya dad muhiimka oo madaxweynuhu ku baaqay laguna cina waan ka qayb galayaa shaqo shirkana waxa jeenaya in wax wanaagsan oo masiir shirkana waxa uu rajaynayaa